arinta aan rabay inaan meeshan ka xuso waxa waaye innaga dadka soomaaliyeed hal mas-uuliyad oo waxaa jirta ma jecli qof inaan dhaliilo qofnana ma dhaliilayo laakiin qarannimada mar walba waxaa cagsigeeda ah qoysnimada waxaa cagsigeeda ah qofnimada waxaa cagsigeeda ah qabiilka waxaa cagsigeeda ah gobolaysiga waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay daciifiyaan qarannimada iyo macnaha ee dalka iyo dadka soomaaliyeed iyo qofka soomaaligaaba ugu fadhiso annaga galmudugaan aniga la iga soo doortoon ka imid laakiin maanta waxaan aaminsanahay haddii galmudug danaha ay iyadu u aragto dan inay u tahay hadday ka hor imaanayso dantii caamka aheeda dalka iyo dadka soomaaliyeed cidda galmudug joogta inaan idhaahdo waaye halkan ku jooji laanno mar walba masaalixda guudaa ka weyn marka adiga xildhibaan tahay wasiir tahay madaxweyne tahana midda mudan inaad ilaalisaahay waa midda ku taabanaysa aniga soomaali baan ahay markaan safro baasboor soomaaliyan wataa waxa la igu qiimeynayaahi lama yaqaano inaan galmudug ka imid lama yaqaano inaan jubbaland koonfur galbeed ka imid jubbaland ka imid puntland ka imid hirshabeelle ka imid waxaa la igu qiimeynaya waa inaan qof soomaaliyaha baasboor soomaaliyan aan wato macnaha baasboorka yare dokumentigaas aan wataa uu leeyahay anigana leeyahay markaan caalamka maraayo aan joogo kaas qarannimadaasa marka macnale inaad ilaaliso dowladda ina xildhibaankana aniga dee shaqadaydu waxa waaye waa specific waay waa shaqo sharci dejin oversight howlo gaaraha leeyahay laakiin fulinta iyo yowmiyaadka dadaa mas-uulka ah executive-ka iyo xukuumadda fulinta ayaa mas-uulka ah waxaa la rabaa inaan iyada ku ishraafo waxyaabaha khaladka ay ku gasho inaan kala xisaabtamo iyada laakiin qarannimada iyo mas-uuliyadda caamka iyo qaraaraadka iyo heshiiska la galaayo state ma laha xildhibaan gobol ma laha madaxweyne gobol ma laha qaranka iskale madaxda qaranka gaari karta ee dalkiiyo dadka wada saameynaya annagana waxaa nala ka rabaa mar walba inaan dadka mas-uuliyiinta ama dadka soomaaliyeed oo dhan inay u hoggaansamaan waxyaabaha caamka ah masaalixda caamka ah inaan masaalix dayiqa la fiirina la fiiriyo midda guud oo ka weyn marka runtii dee aniga mararka qaar waxaan arkaa xildhibaanadeenoo khaldamayna oo national issue-ga iyo isku xirayna mid yaroo xaafadeed isku xirayna marka anoo ninna dhaliilaynin laakiin haddana waa inaan ka tarafcunaa shuweya kor looga kacaa maxaa la yidhaahdaa mararka qaar waxa aan dalka iyo dadka anfacaynin ee loo gudbaa waxa nawada taabanaya saameyntana leh senator heshiiska soomaaliya iyo masar waxaa la leeyahay ama dhaliilaha loo saariyey ee dowladaha dariska aadeenta ka imaatay ka mid a in ayaa lagu soo aadiyey xilli ay taagan tahay xiisadda webiga niil iyo sidoo kale heshiis beenaadkii addisababa ee isku dhex maray muuse biixiye abiy axmed ee badda soomaaliya etoobiya rabtay inay ku banaysato qaybo ka mid a biyaha soomaaliya oo ay etoobiya sheegtay wadahadal la-aan biyahaasi inaysan iyadoo soomaaliya iyo dowladdeeda kala fadhiisan inay qaadatay heshiiskaasna ay ku qaadanayso marka waxay sheegtay etoobiya haatan in xiisadahaasoo jira awgeed masar soomaaliya heshiiska la saartay uu sababi karo gobolka iyo qalalaase kale inay kasii abuuranto arintaasi maxay dowladda soomaaliya uga jawaabaysaa horta su-aasha oo tahay in lays weydiiye waxa weeyaan ceebta ay leedahay waa maxay haddii masar iyo matalan ethoobiya oo cilaaqadoodu ayna fiicnayn aniga iyo masar cilaaqadeena fiicnaato yacni xiriirka ka dhexeeya anigu ma ethoobiyaan baan ahay anigu ma addisababa ma ihi aniga dalkayga ethoobiya ma ani soomaaliya la dhahaa soomaaliya xiriirkeeda iyo cilaaqaadkeeda wuxuu ku salaysan yahay masaalixdeeda laakiin masaalix duwal kaleeta kuma salaysna haddii niil ay isku haystaan masaari iyo maxaa la yidhaahdaa iyo ethoobiyaan waa wax u dhexeeya labadaas dowladood iyo dowladii kaleeta saameynta lala waaye marka iyagay tahay inay ka wada hadlaan iyagay tahayna inay ka sheekaystaan wix sida ay ku xalinayaanna waa dariiqadooda iyo fahamkooda hadba sida weyaan ama innaga waxaana khuseeya waxa weeyaan ethoobiya markay isku dayday inay heshiis beenaadka aada sheegtay ay la gashay maxaa la yidhahdaa maamul mucayan ee soomaaliya ka tirsan markay la gasho oo heshiiska ay gaarto aniga waajibka isaaran waxa weeyaan dhulkayga iyo baddayda iyo ilaalintiisa mas-uuliyadda iga saaran nooca aan u ilaalinayana nooca ay dowladdii heshiiska gartshay rabta maaha waa nooca anigu aan ila fiican waa anigu sida aan rabay inaan u ilaaliyo marka soomaaliya iyadaa taqaana
sida ay u wardiisanayso dhulkeeda iyo baddeeda si u ilaashanayso iyada taqaana adii heshiis gashay haday inta heshiis gasho oo heshiis sharci darro gasho oo dal kale ta xuduudihiisa ku xad gudubto hadana ay rabto dalka ay ku xad gudubto inay hadana wax u yeeriso de taasa qaraabo atan ay taa in la isweydiyay waa midas laakiin ma aha maxaad Soomaaliya ay isu difaacaysa ama Soomaaliya ay dawladaha caalamka xariir ula sameysanaysa ama arintan si firfircoon uga falcelisay maaha eedda iyo ceebtu waxa weyn waa cidii sameysay fadqalalaha haday dhacdo haddii gobolka amni darro ka dhacdo mas'uuliyadda waxaa qaadanaysa cidii xad gudub sameysay adduunka xuduudaha jira annaga xadka Itoobiya iyo Soomaaliya hadda ay Soomaa Itoobiya u taqaano waa xad beenaad agteena yacni marka la fiirsho dood kama qabno hadda deedad Soomaaliyeed ku nool halka way joogan hadda waa iska dad badan laakiin waa ogtiin sidoo ku sameysnay isticmaalka noo sameeyay saasoo taanal ku fardiyeen anaga qaadan xuduudkii noocaas ahaa ee Itoobiya sida ku haysatay haday rabto isagii inay ka sii talaabto oo ay rabto inay hadana had kale noo sameysay anagu Itoobiya looguma aha cidna marti uguma aha masalixda danaha Soomaaliya masalixda danaha Soomaaliya hay'adaha dadka Soomaaliyeed u wakiisheen inay go'aan u gaaraan ayaa mas'uuliyadeeda iska leh iyagaana u sameynaya xiriirka cidda ay tahay inay la galaan aad baan ugu faraxsanahay runtii in annaga waxaan aaminsanahay جهاد رسمي جا إيه إيه تاعي مركا عاد مصالح ده دلك هاجي قيمينيسو وضن والبابا يان أديك دن جارا كالا هين أو أن تارجت كيس هدف كيس أصلا هين إنه دنا كركا دولة عن دلا هين ما جفت لما ده دولة ده حرير كسمي سنة يان دنا أي كل ليه هني كالحقيقة يان مر والبا لكن دن توا إني تاعي دن كترجمة سلا بده دن لما ده دل إيه إيه سنة هين مد مصالح قلق جار أو أديكيس مركا مصر أنا وحنا قال هاي bad dheera leeyahay oo badda Afrika ugu dheera Soomaaliya leedahay dhul beereed aad u waasac dhulka Soomaaliya waxa la yiraahdaa meel yar oo geeska awdal ku taala marka laga reebo dhul saalix li ziraaca waaye gabigiis dhul la beeran kara waaye xoolo iyo sarwaadan haysanaa macdan iyana haysanaa wax badanaan leenaa dhulkeena khayraadka dhulkeena leeyahay shidaalkiiba ayaa dhulkeena caagaago ku jira waxaanoo dhan in lasoo saaro in laga wada faa'iidaysto soomaaliba iska leh laakiin dee anigu cidda aan rabay inay igala faa'iidaysatay cidda aan rabay inay ila soo saartay danay ka leeyahay cidda igala shaqaynaysa danbay ka leedahay waxaasoo dhan marka waa wax Soomaaliya xadidi Itoobiya marka haday 24 saac qeyliso iyo haday aamusto midna ma aha.